تقدم وحبرشو ككوبان علون تكالدوان لغو بارتا دوكسيادة سرية سومالي لان وحسو بحيي حسبي كلمية لانتيس بريستل وكاشان إسا حيا دا أفريكان انبيل وحانا لقارسين دونا دوكسيادة كالدوان وكي يالاقار كمي دا قوبلا دا دلك السومالي لان مناسبة داني وحكا سوقيب غلي مسؤولين كسعودة وسارد دا وحبرشدة يكو حسبي كلمية تقصيدة كلادونة ديغدن لغارسين دونان وحاكا ميدا لابا دوكسيو كويا لمقالة دا هرغيسا يه دوكسيو كويا لمقالو انكا قبلي بورعو بورامي اللاس عانود انتاي مناسبة دا سعوتي وحالاقا چهدي حادا لك كلادونة انتو دا بدن لحريدا ديغدن وحبرشو يسري وحوكو تاري دونتو ارده دا كلادونة وحكا براتاك دوكسيو دا سي حبني كلادونة اي هالكا سكا اللي سوكو جيرا حبنكا سعودة حسبيكا كلمية ماموليالي وسارد دا وحبرشدا وحيت المامن لماانت شرف بي نوتا ان اللح سكولو سكندري ومتلية قبلة دي وطن خوردن ان المانتا ان داغدن وغو بحنو برنامج كان هو قيبت سلحاضي انتان يمكن ودالك جوغنية انو بحنو برنامج اسكاكا هشادين حسبي كلمية يو يا افريكانا بلوين وانا برنامج سعوني ما هو حان مرقوري اللي بقو انو قوتها لقن لي علابتي اي نوكا هول قل لي خورونا وادو داوستين مانتنا وادر كيسان وحوي وقيبتي قودن بيسي الحمد لله رب العالمين runtii munaasabadan farxad leh waa munaasabad waxtar weeyey munaasabad waxtar weeyaan oo aqoonti caawisay waxaan leenahay qolada reer Bristol dadaalka fiican ee aad soo gashay aad iyo aad baad u mahadsantiin waan qoro caafimaadka baad ka qayb qaadateen maanta waxaan arkaynaa aqoonti waxa weeyaan yaani aqoontuna wax loo dhigo ma jirto daynu aqoonta ka hor maro waxa la hubaa inaan wax badan inaan wax badan oo kale ka koreyno dadka hadii aqoon la geliyo qabiilada laga kori ee cunfiga laga kori wax wada qabsiguna waa waxa aqoontu keento marka anaga waa noo gudoon ee wixii bugaag ee maanta halka naga raaca waxaan u mahadnaqaynaa dadka Bristol ee dadaalkan badan soo galay si ay da'yartooda iyo dalkooda wax ugu qabtaan waxaan leenahay hablaha iyo raggaasi soo dadaalay ee halka ka soo diray meel aan ogahay ee inta masaafo xoog ku soo bixiyay waa talaabo horle oo cusub reer Bristol qaadeen laamaha kale ee kulmiye ee dibadahana waxaan ka rajaynaynaa iyaguna inay talaabadaas kala qaadaan waxbarashada soo taageeraan waayo waxbarashadu waxay saldhig u tahay soo saarida mujtamac horumara oo wax qabsada oo kora marka la doonayo mujtamac la hagaajiyo aasaaska waxbarashada bugaagtana cidda ka faa'iideysanaysa waa ardadeena cidda uga mas-uulka ahna waa idinka insha Allah ta'ala idinkuna mas-uuliyadda midaad ka adag tihiin tii horeba waad ka adkeenay aadna waad kaysaan bay noqon doonto wax badan bay ka soo qabteen xisbiga kulmiye aad bay ula soo dadaaleen haday dhaqaale tahay iyo haday dalka wax qabadkiisa tahayba caafimaadka way ka qayb qaataan oo alaabo badan oo caafimaad bay keeneen qaar badan oo kalena way soo socdaan tan maanta aynu joognaana waa tii waxbarashada intaasoo kaliya ku joogsan mayso lixda iskuul iyo waxay noo ballan qaadeen inay wadaan runtii aad baan idinka mahadnaqaynaa gaar ahaan aan mahadnaqaynaa jaaliyadda Bristol ee xisbiga kulmiye isxilqaanka isxilqaameen ay bugaagta garteen inay walaalahooda ay u baahan yihiin oo ay ugu deeqaan runtiina de waxa weeyaan waxyaalahaasi waa waxyaalaha ma aha in siyaasadu laga shaqeeyo oo waxbarashadii la ilaawo marka waanu ku dhiirigelinaa dhammaan dadka siyaasadda ka shaqeeya oo dhan iyo xisbiyada oo dhan inay xagga waxbarashadana ay had iyo jeer xasuusnaadaan Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa